Sheekadii booloboolada ukunta dahabka. Hawo nadiif ah, caws jaale ah, geed cambo meel walba. Aniga meeshan waa jeclaaday. Blue, anigana waxaan rabaa inaan kula cuno shukulaatada cunoosid. Baashaas maanta ayaa soo watay. Inaan ku cunsid maaga yaabo. Blue, adigana ogo maanta dhan tuudkeyga ayaa kuu soo qaaday. Taas micnaheedu waxay tahay ani iyo adi ayaa isla leh shukulaatada. Ha kuu sagnaaso. Iga raali noqo mudane. Maxaad u oynaysaa? Aniga waxaa ka shalaanaya waxa hore u sameeyo. Caruuray, walageena xasuusnaada inaadan dooni naqanin. Maxaa yeele doonimadaada wuxuu kaa fogeeyaa wax badan aad jeceshahay sida aniga ay u dhacdo camal. Laakiinse aniga ima ku fahmiye. Waa idin sheegaa waxaa sameeyey ee hadda inay dhagaysatin u diyaar garooba. Aniga waxaan ahaa nin beeraley ah. Mar walbana waa ku qanacsanaa beerteeda. Mar walba beerteeda waa ilaalsan jiray. Markuu dalagga soo go'one, aniga waan soo qaadi jiray waxaana keen jiray suuqa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, lacagta aad suuqa ka soo qaatay waxaa ku go'aansaday inaan booloboolo ku soo iibsado. Kaalay fiiri xaaskay, booloboolo ayaana soo iibiyey. Haa, waa kaa filay midaas. Maxaan intaan sana guriga ku jawaliya wax fiican iima keenin maantani. Booloboolo xun ayaa ii keentay. Qof xun ayaa tahay. Maya xaaskaygi, sidaas ha dhihin. Maxaa yeelay booloboolada maalin walba ukun ayaanoo dhalaysaa. Qaarna waa cuneynaa, qaarna suuqa ayaa geysanaynaa oo soo iibsanaynaa. Adiga haddii rabin aniga waxaan geysanayaa moorada kalaal waana ku soo xiranayaa anaan xanaanaysanayo. Subaxii dambe, aniga waan soo kacay. Waxaana aaday moorada si aan u soo tayo booloboolada. Ukunta dhashani aan u soo qaato. Laakiin waxaan arkay wax la yaab leh. Maxaa yeelay booloboolada waxay dhashay ukun dahab ah. Anigani aad ayaan u aamini waayay midaas. Waaway! Ukunta ayaabani u noqotay ukun dahab. Waan aamini la'ahay. Aniga waxay indhahayga aragtay waan aamini waayay rum ahaantii. Waana soo cararay. Waxaana u tagay xaaskayga sidaa u soo tuso ukunta. Xaaskayga Shiila! Xaaskaygi! Kaalay meeshaan imaaw! Fiiri! Adiga saane mar walba kuu ogaay. Haddana hadda waxaa igu wacday ukun inaa i tusisid miyaane. Laakiin waa dahab. Maxaad ku hadlaysaa? Keen aa arkee. Yaa markay aragtay xaaskaygii adduunyo kale ayaaba ka shaybo. Labadeennana riyo fiican ayaa ku riyoonay. Waxaana go'aansanay inaan wax badan ku qabsano. Maalin kastana sidii ayaa u soo fiirinayay booloboolada.
maalin kastana ukun ayay dhalaysay oo dahab ah. Anigana suuqa ayaa keen jiray, waana soo iibin jiray ukunta. Kadibna waxaa ku soo badalan jiray lacag. Waxyaabo badan ayaa ku qabsaday, xayawaanaad ayaa guriga keensaday, guri weyn ayaa dhistay, gaari ayaa gatay. Anigana maalin walba waa iska nasanayay, wax aan qabanayna ma jirin. Maalin kasta waxaa ku soo wareejinayay gaariga xaaskayga. Intaas kadib aniga hawsheeda idil way isbedeshay. Waxaan noqday nin dhooni ah, waxaana noqday nin caajislo oo mar walba iska hurtaayo. Haweenada ka mid ah, anagoo sariirta saaran, Shiila waxay dhahday, ninkaygii fiicnaa, booloboolada maalin kasta hal ukun ayay noo dhashaa. Taas micnaheedu waxay tahay waxaa ka buuxa caloosheeda ukumo aad u fara badan, waana inaan ka soo saarnaa. Waxaana fiican intaa maalin kasta hal u baxsan lahayn inaan hal mar waxayna wada qaadano. Waxaan noqonaynaa dad taajiriin ah. Aniga markaaseeti waan ka ogolaaday fikraddeeda, maxaa yeelay aniga xataa waa jeclaabo inaan midaas sameeyo. Subaxii kan labadeena ayaa isku soo raacnay meesha booloboolada. Kadibna aniga waxaan bilaabay inaan qalo, wuxuuna ahaa qaladkii ugu weynaa oo aan ka shalayo abid. Waan dilay boolobooladii, balse caloosheeda wax ukun ah kuma aysan jirin. Anagana gacanteena ayaa ukunta dahabka ah isku dhaafinay. Anigana xadinta ayaa aad igaaga batay. Maalintaasna aad iyo aad ayaan u naxay. mar walba oo soo xasuusta aniga waan iska ooyaa. maxaa sameeyaa? waan ka xumahay. Hadda adiga soo hawshaada kuma soo laabanin, beeraleydaada horena sooma noqonin. haa mid ayaa idin sheegaa. xasuusnaada caruurey, weligiina ha hunkurweynaanina. hunkurweynada ma fiicno. haa cuntadaadasi qaado, ada ayaa ku siiye. waa mahadsan tahay Buluu. maxaad isku bedeshay Buluu? markii aad dhageystay beeraleyga sheekadiisa waxaa go'aansaday inaan aniga hunkurweynaay. maxay hunkurweynadu ma fiicno. idinkana asxaabay xasuusnaay inaan maalin walba wax walba aa isiisay. maxay hunkurweynadu ma fiicno.